ururk ka haween weynaha gobolka Sanaago kulan maanta ku yeeshay xafiiska ururkaasi ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaadu ku dhixmartay deegaanada Dogoble iyo Darar Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaago haweenkan oo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladoodi kamid ahaa haween weynaha gobolka Sanaag waxay halkan isugu yimaadeen inay ka soo jeediyaan baaq nabadeed baaqaan nabadeed oo ku saabsan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Ceelfeen iyo eeriyadeeda waxaan u leenahay dagaalku waa masiibo masiibana lama horiyo oo lama ololiyo ee damiya waxaan u leenahay sidii maxay tahay ee quraankeenu sheegay in qof kasta oo naf muslimina dilaa u yahay ehelnaar qof shahaadanaya dilayaana waa ehelnaar waxaan u leenahay ilaahay ka yaaba dagaalka joojiya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan u leenahay ilaahay inta ka baqdaan waxa joojisan colaad aafidinaysan aahurinaysan haweenka hadaan leena waxaan idin leenahay war yar ahayn waxa tiin dad walaal ah oo waliba anaga isagaba kaayo dhow ceer gaab ahaan seerheer ceelfweyn waxa tiin wiil iyo abtigi waxaan idin leenahay ilaahay ka baqo dagaalka joojiya waxaan u baaq nabadeed halkan uga direyna shicibka dadka shicibka isku leenaya degmada ceelfweyn waxaan u leenahay nabad qaad dagaalka iska daaya wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxba idin kor dhimaayaan dagaalku waa sii soconaya dadkuna wuu idlaanaya waxaan baaq u diraya nabadeed iyana waxaan baaq nabadeed u diraya cid la cid reer Soomaaliland problem ka taagan yahay waxaan leeyahay ha noqonina dad iminka markay horumar gaari lahaayeen is xasuuqaya waxaan u dirayaa baaq kale dawladda Soomaaliland waxaan leeyahay la soo kala gaaro dadka ha la soo kala gaaro guurtidii baa cid la fadhida dunida roob baa ka daaya ciidamadii baa dhibaataysan dadkan ha la soo kala gaaro waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhixmaray Dogoble iyo meeshaad u maqashay maxay ahaytay Darar Weyne waxaan leenahay walaalayaal joojiya dagaal waxaan leenahay walaalayaal qoriga dhiga oo nabad qaad waxaan leenahay walaalayaal afka la isku dilaa oo lagu garama laguma garamo maxay ahaytay qor iyo imxaba iyo wax hirtaayeen kale toona waxaan idin leenahay qoriga dhiga waxaan idin leenahay nabada qaata waxa ayaan daraa wiilka abtigi tooganay waxa ayaan daraa wiilka barodaagi tooganay ilaahay ka baqa waxaan u baaq dheer u direyna dawladda Soomaaliland saddexdeeda gole waxaan u leenahay soo farageliya dagaalka ka dhacaaya Ceelfweyn iyo eeriyad waxa uga indha qarsanaysan anagu garan mayno waxa uga jeedaan garan mayno adaa baa shaqaysanaysan naar baa shaqaysanaysan xilliga dagaalamaysan xilliga tahay waa garanaysan waxa kii baxaaba wuxuu geliyaa waxa isku dilaysan la garan maayo waxa isku xusuuqaysan la garan maayo waxa maxaan koray odayaasha u dilaysan ee maxaan koray guriga ugu googoynaysan ee maxaan koray aydan isu garanayn anagu garan mayno waxaanu idin leenahay nabadgelyo qaad waxaanu idin leenahay dadka maqla waxaanu idin leenahay waxa wadaan joojiya labada guri labada nina kala reerkii ku dhintay mid walba laga weeyaa aniga oo ku hadlaya afka haweenaha gobolka Sanaag waxaan halka ka jeedinaynaa baaq nabadeed baaqaas oo ku saleysan dagaalka ka socda Ceelfweyn iyo nawaaxigeeda walaalayaal waxaanu leenahay ilaahay ka baqa waa bishii barakeysan waa ayami la xajiyay ilaahay ka baqa oo hubka dhiga oo wiil iyo abtigiisa atiin dad wada dhashay baatiin ilaahay ka baqa walaalayaal hubka dhiga oo nabadgelyo ku bedela oo waxaanu leenahay haweenka Ceelfweyn ka kaca oo ragga dhexmara oo dadka heshiisiiyo ilaahay ka baqa waxaan leenahay walaalayaal oo ilaahay ka baqa oo ilaahay ka baqa oo ilaahay ka cabsada oo rabbi ka cabsada oo isdaaya oo waxa aad samaynaysaan iyo dhiiga daadanaya waqtiyada barakeysan joojiya islaamkana maqla idinkuna ilaahay ka cabsa dhiiga iyo dhibaatada aad ku dhex jirtaan faraha kala bax maxaa helay maxaa dhiiga daadanaya loo eegay maxaa ragga maranaya loo eegay maxaa ragga isxansuuqaya walaalaha loo eegaya wiilyaagi iyo walaal yeenaadeer iyo inaagi midhana loo eegaya waxaan leeyahay ha laga kaco fadhi sida aanu anagoo haweena u haysan weera guryo ugu jiri weera cunta nooga degweeda caruura u eegi weynay ragga ha uga kaco fadhi oo haweenka jooga Ceelfweyn fadhiga ha uga ceen oo ragga hala kale cish oo qoriga dhiga oo walaalaatiin oo wiilya tigi baatiin oo wiilya seedigi baatiin oo wiilyo adeerkiisaatiin ilaahay ka boqo nabadgelyada qaata aaway wadaadadii maye culimaa diinkii maye nabadoonnadii maye maxaa dadka loo kala gaari waay culimaa diinku ha kacaan oo nabadoonnadu ha kacaan oo dadka hala kala celiyo hala kala baadiyo war waa bishii la xajiyay war ilaahay ka baqa war ilaahay ka baqa war nabadgelyada qaata oo dadka maqla oo culimada maqla oo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo